تفلح أقوم ديجايو معالٍ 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 إنتي أم دنيد أدا مرية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمان أرضيضا كلاسي دا فون فوركا أد باندي سلاميا ومركا ليا تبترهاتيني ريفيشنكا تبتركيني شنادي بابليشنكا مداما أنو تبترهدي كلا صور فايس كريني وحينو حرسانا بابليشنكا إيا مينراليس مينراليسكا مركا تبتركيني بينو ما تبلابي دونا بابليشنكا أرضيضا يساد كور ببتان تبتركنو حينو كوب براني وحيابك الدوين een waxaan ku qaadanay population kan qaxnay population distribution and intensity ween kala saarnay qodobada kala duwan ee saameeya tirada dadku inay meel ku badato meel ku yaraato inuu sidoo kale baranay sida loo xisaabiyo population miskaaga haddii density noqoto iyo haddii fertility mortality waxyaabaha kala duwan ee saameeya bulshada ay noqoto qaabka loo xisaabinayo loo soo saareen aragnay een sidoo kale waxaan qaadanay pyramidiski kala duwana ee population keenna iyo qaabka kala duwana loo sawiro aynu qaadanay marka inagoo revise garaynana aynu dul istaagi doonaa wixii objective inoo ahaa marka casharkeen intoos bilaabi doonaa waxaanu ka bilaabi doonaa definitionka definitionka kelmadda population and population marka inuu leenahay macnayaal fara badan bay leedahay oo maadooyinka kala duwan ee barashid haday statistics ka noqoto haday biology ka noqoto haday geography ka noqoto eriyooyinka kala duwan ee subjectada markii ku jirto macnayaal kala duwan bay sameeyaan inta badan laakiin inaga macnaheena qusay wax weyn in geography markii geography dhiganno oo ah human context-ki qaabkeeba loo qeexayaa population population waxa noqonaya marka tirada dadka ku nool meel ama degan meel waqti gaar ah what is the number is the total number of people occupying or inhabiting a given unit area wa tirada dadka degan ama ku nool meel waqti gaar ah ayaa la yiraahdaa population tirada dadka waxyaabo kala duwan ba saameeyeen arki doona marka meel ay ku badanayaan meel ay ku yaraayaan way marka haday noqoto tirada dadka adduunka kala population bay noqonaysaa tirada dadka Hargeysa ku nool population bay noqonaysaa Soomaaliland oo kale magaalo gaar xaafad gaar population ku qaabkaas u noqonaya een demografiga kelmadda kalaalka noogu daana waxa weeyeen waa barashada cilmiga bulshada populationka dadka marka la dhiganayo een aqoonta dadka la xiriirada ay noqoto fertility tarankooda laga sheekeynayo mortality oo dhimashada iyo migration ka sameeyaan waxyaabaha soo dhama marka laga sheekeynayo la baranayo een waxa loo yaqaan demography demo waa people graphy waa barashada marka this is the study of human population barashada cilmiga dadka ayaa la yiraahdaa demography population distribution kana in eegno population distribution kana xalayda baahsanaanta ama filqsanaanta dadka dadku adduunkan aynu arkano kuma ma wada degana oo kuma si isku mid ah uguma wada filqsana meelaha qaar uu ku badan yahay meelaha qaarna uu ku yiri tirada dadku ayadoo ugu cantay qodobo fara badan oo aynu sheegi doono marka population distribution waxa weeye this refers to waxa lagu qeexaa the way people are spread out on the land wa qaabka dadku ugu firirsan yihiin dhulka ay u degan yihiin the people don't inhabit all the land dadku ma wada degana dhulka oo dhan because of some unfavorable factors waayo waxyaabo aan u suurta gelinayn baa jira dhulka oo dhan inay ku wada noolaadaan for example tusaale markii soo qaadano meelaha qaar ayaa sida dhijaamaha kale swamis waa meelaha biyo fariisinka ah dadku ma jecel inay u dhawaadaan sababtoo ah inta badan kana cooyin iyo xanuun iyo waxyaabaha sa ka dhalanaya dadkii khatar ku ah biyaha laga helayo khatarta ay keenayaan ba ka badan marka dadku ma jecel inay meelaha kale degaan sidoo kale steep slopes ka dadku ma jecel inay degaan meelaha buuraha oo kale way aad biyo qabow yihiin taas way ku adkaanaysa marka digsiimooyinka dadka this is why some areas are densely settled tani waa sababta tirada dadku meel ugu badan tahay while others are not halka meelaha kale aanay dad badan qodobkan kale soo qaadanay waxa weeye isna population density population density markii hore distribution ka waxaanu ka eegnay in weeds sidee bay tirada dadku ugu filaxsan tahay ugu baahsan tahay ogodan dhulka density gana waxaanu eegnaa in figures oo halkii kilometer square ba inta qof ee ku nool ayaynu sheegnaa meelaha qaar maadaama tirada dadku ay ku badan tahay kilometerkiiba
tirada dadka ku noolaana sa way badanaysa marka kilometer square kiiba inta qof ee ku nool ayin eegina density marka laga sheekeynayo. This describes tani waxay sharaxaysaa qiyaasa the concentration of people in a specific area, sida tirada dadku meel ay ugu badan tahay, dadku sida ay meel ku yihiin ayay inoo sheegaysaa. It's expressed waxaa loo qora number of people living per unit area, intii qof ee ku nool halkii kilometer square ba. There are some places waxaa jira meelaha qaar where people are concentrated ay tirada dadku ku badan tahay in one area ay meel aad ugu badan tahay, while the land in the neighborhood may be unoccupied, halka laga yaabo dhulka kale ku xiga inaan cidba deganayn. Waxaa jira laba hab oo loo xisaabiyo densityga ayaynu soo aragnay oo aynu ka shaqayn doonaa halkan imakana. Waxaa la yidhahdaa crude population density oo loo soo gaabsaday CPD, iyo agricultural population density oo loo soo gaabsaday APD. Maxay kala yihiin labadani? Crude population density-gu waxa weeye waxaa lagu siinayaa tirada dadka meesha ku nool iyo meesha ay degiin area-da ay ku fadhido. Dabeedna labada nambar baad isku qaybinaysaa, waxaa kuu soo bixiy halkii kilometer square ba inta qof ee ku nool ayaa kuu soo baxaysa. Marka this is obtained, waxaa lagu helaa by taking adoo soo saaraya number of people in a given area, tirada dadka ku nool meel, and divided by oo qaybinay that number, tirada dadka, by the total area of the place, meeshu bidka ay ku fadhido intay noqonayso ee isku qaybinaysa. Marka crude population density CBD loo soo gaabsado waa total populationka divided by total area, waxaa la isku qaybinayaa tirada dadka meesha ku nool iyo bidka meesha ay degiin baa la isku qaybinayaa. Agricultural population density-gana maxaan eegnaa, isna waxaad haysataa dhulkoo dhan waxba kama wada bixi karaan sidaan ognahay. Inta ay dhulka wax ka baxaan ayaad u qaybinaysaa tiradii dadka meesha ku nool. Dabeedna waxaa kusoo baxaya halkii kilometer square ba ee wax ka bixi karaanba inta qof ee ku noolaan karta, ama halkii kilometer square ba waxaa laga beero ee soo baxa inta qof ay kusoo hagaagi karto. Labadaaba wayn odhan karnaa. Tusaalahaynu soo qaadanay buuggeena ku yaala asimba laguri, kasoo qaad tirada area-da adduunku waxa weeyaan 494,450,000 oo kilometer square. Dhulka wax lagu beeri karaana waxa weeyaan 11%. tirada dadka 1990 ku noolaydna waxay ahayd 5,290,000,000 oo qof. Xisaabi haddaba crude population density, halkii kilometer ba imisa qof waa ku noolaanaya tirada dadka adduunka ku nool marka loo qeybiyo area-da adduunka. Sidoo kale waxaa soo saartaa dhulka wax lagu beeri kara imisa qof waa ku noolaan kara, ama area-da wax lagu beereeya kilometer square-kiiba intee qof ayaa wixii ka baxa kusoo hagaagi karta. Solution-keenu waa maxay? Waxaanu haysanaa gifana total population-keeni, waa xilli hore laga sheekeynaya 1990-gii waa laga sheekeynaya. Waxaanu haysanaa 5,290,000,000 baynu haysanaa, waa 6 zero halkaas. Well, total area masaaf ahaan dhulku intuu ku fadhiyo waxa weeyaan 149.45 million, oo millionkii baynu u qornay maxay tolay in weeds baynu qornay halkii in figureska ay ahayd. An arable land, dhulka wax lagu beeri karana waa 11%, oo dhul ahaan uga dhigmaya intan 16.4 million kilometer square. Macnaheedu waxa weeyaan halkan kilometer 12 kilometer baan ujeedaa intuu ka noqonayaa in dhul ahaan area-da lagu siiyey adduunka intuu ka noqonaya, wuxuu ka noqonayaa 16.4 million buu ka noqonaya. Marka CBD-ga waxaa lagu heli jiray total populationka oo loo qeybiyey total area-da, total populationkana waxa weeye waa nagan haysana waa 5,490,000,000 oo loo qeybiyey bidkii dhulka oo ah 149.45 million. marka millionka millionka markaan isku jarnay labadan tirana isku qaybinay, waxaa approximately inoo soo baxay 36 persons. markasta nambarkaa sare persons baad raacinaysa, waayo waa dad per kilometer square. Halkii kilometer square adduunka dadka ku nool xilligaa marka loo qeybiyaba waxaa ku noolaa halkii kilometer square 6-6 qof ayaa ku noolaa. taasi waa taa APD-dana markaan xisaabinana totalka populationka aynu haysano ayaynu qaybinaa total arable area, dhulka wax ka bixi karaan. Marka total populationkiina waa kan, intay wax ka bixi karaan oo
inta 11% kaas u dhigantana waxaan soo saarnay 16.4 million. Dabeedna markaan isku qaybinay waxay noo soo baxay 322.7. marka waxaan soo room gareynay maadaama dadku aanay point noqonayn, waxaan ka dhignay 323 qof ayaa halkii kilometer square wax ka baxaanba kusoo hagaagaya, ama halkii kilometer square wax ka baxaanba intaas oo qof ayaa wixii ka baxay cunto ahaan kusoo hagaagaysa marka si cadaalad loo qaybiyo. Describing of population density, halkan waxaan ku barananaa sida loo sharxo population density-ga oo tirooyinka inoo soo baxay interpretation-ka kala duwan ee aynu ka bixinano ayaanu halkan ku baranaa. Waxaa la odhanayaa meeshu waa unpopulated area. Haddii CPD crude population density-ga kuu soo baxay hadduu wan ka yaraado halkii kilometer square inta qof ee ku noolay, hadday wan ka yaraatoba macnaheedu waxa weye meeshaa cidima degana waa unpopulated, cid kuma noola. Sparsely populated, tirada dadku waa ku teelteel. Haddii CBD-gaagu uu u dhexeeyo 1 ilaa 20 halkii kilometer square ba hadday ku noolaadaan inta u dhexaysa 1 ilaa 20 qof, waxaan odhanaa waa tirada dadku waa ku teelteel. Moderately populated, tirada dadku waa dhexdhexaad. Haddii CBD-gaagu uu soo baxo inta u dhexaysa 20 ilaa 100 inta u dhexaysa halkii kilometer square ba, waxaad odhanaysaa moderately populated. Densely populated, meesha tirada dadku way ku badan yihiin waa jid, aad bay ugu badan yihiin. Haddii CBD-gaagu 100 ka bato halkii kilometer square, macnaheedu waa maxay? Markaad xisaabisid population density-gaagii, jawaabta kuu soo baxda halkan kolbatay noqonaysaa baad eegaysaa. Dabeedna interpretation-kaad bixinaysaa wuxuu noqonayaa hadday wan ka yaraatana cidima degana, hadday 1 ilaa 20 inta u dhexaysa noqotana tirada dadku waa teelteel, haddii 20 ilaa 100 inta u dhexaysa ay tahayna waa dhexdhexaad, haddii 100 nambarkaasi uu ka bato macnaheedu waxa weeye meesha tirada dadku aad bay ugu badantahay. Marka interpretation-ka la bixinayaa aad buu muhiim u yahay. Waxaanu eegnaa sidoo kale factors influencing population distribution. Filaqsanaanta aanu kasoo hadalnay waxyaabaha kala duwan ee saameynaya, macnaheedu waxa weeye keenaya tirada dadku meel inay ku badato ama inay ku yaraato. The distribution of population on the surface of the earth, filaqsanaanta dadku ay ku filiqsiin oogada dhulka is not uniform, maaha mid isku wada mida, yacnii dadku si isku mida dhulka uma wada degana. Due to many factories, iyadoo jiraan qodobo fara badan, these factories can be classified 4 main groups. Waxaynu kala saari karnaa 4 nooc baynu kala saaran. Physical factories, waxyaaba ka imanaya dabeecadda ayna inagu shaqo kulahayn oo saameynaya tirada dadku inay meel ku badato meel ku yaraato. Historical factories, qodobo xagga taariikhda la xidhiidha tirada dadku inay meel ku badato meel ku yaraato keenaysa. Economic factors, qodobo la xidhiidha xagga dhaqaalaha oo sababaya tirada dadku inay meeshii ku badato ama ku yaraato. Political factors, iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha xagga siyaasadda oo keenaya tirada dadku inay meel ku badato meel ku yaraato. Marka iyada positive or negative ka weynu eegana, aanu soo qaadano qodobka koowaad, physical factors-ka siduu saameynaya. Physical factors-ka qodobo kala duwan baa sii hoostagaya. Waxaa ka mid a climate-kii, waxaa sidoo kale kamid a soil-kii oo aynu mid u taabanano qaabka kala duwan ee tirada dadka meel ku nool ay u saameynayso. Climate-ka kale aan soo qaadano, climate-ku waa cimiladii, marka waxa ugu muhiimsan oo inta badan cimilada marka laga waramay laga sheegaa waa temperature-ka iyo rainfall-ka, labadaas ugu badan, roobka iyo heerkulka ayaa ugu badan. Labadaasi waxay aad u saameeyaan degsiimooyinka dadka. Marka tirada dadku way ku badanaysaa meeshii dee heerkulkeedu dhexdhexaadka ahaa, oo dadku ma jecla inay degaan 2 extremes, meelaha aadka u qabow ama aadka u kulul dadku ma jecla inay degaan. Marka meelaha heerkulkoodu dhexdhexaadka yahay ay jecel yihiin inay dadku aad u degaan, tirada dadku markaa way ku badanaysaa. Haddii meeshu kulushahay ama qabowdahayna dee lama degayo. Meelaha sidoo kale roobabka fiicani ka da-aan tirada dadku way ku badanaysaa. Meelahay ku badan yihiin ama ku yar yihiin labadaana tirada dadku way ku yaraanaysaa. Marka people tend to adapt, dadku waxay la qabsadeen moderate variation temperature, heerkulka dhexdhexaadka ah. Very high temperature discourage human settlement, haddii meeshu aad u kulushahay tirada dadku way ku yaraanaysaa, marka dadku ma jecla inay meeshaas u kala degaan. Qodobka labaad ee fiscalka hoostaga waxa weeye reliefkii. Reliefka waxaa noqonaya kala sarreynta jooga dhulka. Meelaha aadka jooga dhulku aadka u sarreeya way qabow yihiin, meelaha aadka hooseeyana way kulushahay. Marka dadku waxay jecel yihiin meelaha dhexdhexaadka in iska deganaadaan.
area of very high altitude meelaha jooga dhulku aad ka u sarreeya have low population tirada dadku way ku yartay because of the extreme low temperature waayo aad bay qabow yihiin experience it there aad bay u qabow yihiin heerkulka markan eegno meelaha jooga dhulku aad ka u sarreeya dadku markaa ma jecla inay degaan vegetation waxaanu ka eegna xaggii daaqa iyo dhirta inka eegna oo meelaha dhirta badan leh ee dhirtu ku badan yihiin waxay hoy noqotay xayawaano fara badan marka taasi khatar bay ku noqonaysaa bini aadamkii tirada dadku way ku yaraanaysaa sidoo kale waxaa adkaanaysa communicationkii qaabkii isgaarsiinta ayaa ku adkaanaysaa eeriyooyinkii in wadooyin laga sameeyo waxyaabaas oo dhan baa ku adkaaya waxaana hoy u noqonaysaa xayawaano fara badan oo khatar ku ah bini aadamka iyo xoolahoodaba density force meelaha kaymuhu jiqda yihiin are especially populated tirada dadku waa ku teltel as it is difficult to develop waxaa adag markaa in laga sameeyo communication lines isgaarsiinta baad kaanasa such areas meelaha noocaas oo kale they are also inhabitants for wild animals waxay hoy u yihiin xayawaanada duurjoogta which may be danger to human habitation kuwaaso bil aadanka khatar ku ah livestock and crops dalag iyo xoolahaba intaba hay tole khatar ku ah qodobka kale ku xiga wuxuu noqonayaa soilsk carradii meesha carrasanka aad tirada dadku ku badanaysaa oo dadku waxbay beeranayaan xoolihii bay dhaqanayaan meelaha laakiin ciid carrasanka aan ahayn degsiimooyinka dadku way ku yaraanayaan markaa area with a fertile soils meelaha ciiddu nafaqada leedahay aan reliable rainfall roobabkoodana yihiin kuwa la isku halayn karo have high population tirada dadku way ku badanaysaa because they are agriculturally productive maxaa yeelay xagga wax soo saarka beeraha waa meel dihin while those with poor soils meelaha aan carrasanka ahayn sida safaanaha oo kale tirada dadku way ku yaraanaysaa oo agriculturally unproductive ay noqonayaan drainage ko kale suu saameynaya well drained areas meelaha ciiddu furfuran tahay biyo qabatinka oo kale ee biyuhu soconayaan aanay biyo badan fadhiisanayn fatahaaduhuna ku badnayn tiro badan oo dada bay soo jiidanaysaa marka meesha aad baa loo degayaa markaa drainageku qaabkaasu noqonaya macnaha ma jecla meeshii biyo fadhiisankahayd ciiddu biyaha qabanaysay sidoo kale ma jecla dadku meelihii fatahaaduhu ka dhacayeen markaa meel wanaagsan oo aan jilicsanayna adkeyna ayay dadku markaa dooranayaan inay degaan saana khatar ugu noqon qodobkan u dambeeya soo qaadanayna physical factoriska waa pests and disease waa cayayaankii xanuunada meelo badan oo bariga afrika ka tirsan inta badan waxaa aada u saameeya dadka xanuuno iyo cayayaano kala duwan oo dalagoodii xoolahoodii waxaasoo dhan saameyn u geysanaya markaa taasi waa negatively effective bay noqonaysaa markaa some parts of east africa meelo badan oo bariga afrika tirsan inagu ka mid nahay are still infested with pests cayayaano fara badan baa aada u saameeya this pests cause disease cayayaanadaas waxay keenaan xanuuno in people and animals dad iyo xoolaba xanuuno ayay ku sababaan area infested with mosquito meelaha inta badan kaneecada iyo xeebahaasoo dhani ay ku badan yihiin ay ku nool yihiin tirada dadku aada ayay ugu yaraanaysaa markaa taasina way keenaysaa oo si dabiiciya ayay u saameynaysaa tirada dadku inay meelo ku bataan meelo ku yaraadaan markaa waa inuu casharka kale aynu halkaa kasii wadi doono insha allahu tacaala lesson 2-ga aada baan idin salaamaya khayr baan idin